بسم الله وكفى سلام الله عليكم مدن ريال إمروين تعلد أدون كمال والبو أكجوك تان كسر دوادة ورباهين تيني كبها ودي ساوتن ميديا كوبريشن ولوصو قابي SMC مر والبن أتكهشان ورر كحقيقوين كأه موقال كان وحو إذن كغا إيمانيا بالكنس كأيو إذن كغا إيمانيا دي إلهي أكرر على النغلو سعيد عبد الله الدني إيه حسن شيخ محمود يا بيدبا ايانو ايغي دونا يا مدحتويدا سوماليا سدخداسي ايان ديرده ساري دونا دي الهي او كارال نقدو حسن شيخ محمود ارغا ايو ادرسداي سعيد عبد الله الدني مدحوينها مامولك بنتلان او ودشاي باردول بانته عثمان محمود محمود سليمان محمد طلارير ارتي داروت كبللح ارغداسي وحي ليدهي سعيد و حسن شيخ محمود يا أديجا هشية هشية كاسي سعيد عبد الله الدني يا حسن شيخ محمود حلي وحنو ملاين يا سهر الدع عن إذا كوش شاقي عدة جذالك وضاء ودرقنا يسا حسن يا سعيد اسمه دوا لكن ششيها يا خصبايا ولبا إمارات كعربتا يا نحن حادين متكودي haddana imaaraadka arabta arabta ayaa shaqadaasi wada wufdiga imaaraadka dhuusamareeb ayay ka kaceen saacadii ugu dambeeyay waxayna markay sii gaareen magaalada garoow ee caasimada puntland saciid abdullahi deni telefoon ayaa loo diray wufdigaasi markuu tagay kadib waxa telefoon u dirsaday xasan sheekh maxamuud ujeedadana waxa weeye in labadooda ay wada shaqeeyaan oo shaqala imaaraad أي نقدان قضب كاسي ساقة وفهمتين مسالة اللي سكوها ينا ومسالة آد اوين ومسالة كساب سيسا قيرات كالدلك سيبا إن يكوه شيئان يورانيوم تا قلمودو كجرتا سيدي اللوغة دوفين لها دكادة قراعات ونمان قنعصتا اي حيستان لقفر مروجيو سي اللي سوا فجيو هبر قدر يما تشارتين او اسكوها يعني دكدة جرعت إيو يورانيوم تا لولكا جلمودو كوشرتا معانو مالينا يا قضب كاس حاليا عن كوري قضي هذا الدمين نمتهينو قفك اوغو دمين سان إيه صومالي دوا أنيقا واحد فهمي كرتان واي واحد هدا كهالله وحان آدينا مدح تويد الصومالية قطب كلابات فيلا الصومالية كل يهدى حنو ملاين يا تدبضي إيه لبي اللوات تندق غواي أن الصومالية مركا عن جيس كأفريقا حساب إنه فيلا الصومالية سجال كهبينمو محمد أمين يا صاحب بديسي وحي بلميين لما نسركيش يا شغالها فيلا الصومالية كشقية جراع تانكي مانتي لبويل يجبر أو كشقية فيلا الصومالية أي جراعين كدب بلنتا محمد أمين يساحي بديسو أي قبتين وحوي عوضة كم الضمبيس إن فيلا الصومالية لقصو صارو معلن كلوجاية يتيم كيسي أي فيلا الصومالية كوسوغان سيدا أي ورقة أوليجين سمالين ضمبي بنان كأن لوكينين سرها أي قرينا يان وحانا جبتي labadii qodob ee ugu dambeeyay ahday aan ka sheekeynay live-kii labadaasii qodob waxay ahaayeen in baarlamaanka Soomaaliya maanta laga kala qararay nin garweyn in Villa Soomaaliya yaani Villa Hargeysa dhila qaybta baarlamaanka lagu arkay kadibna la qabtay markay la qabtayna yaani hay'adda NISA rag ka socda isla markii ay yimaadeen la wareegeen oo Villa Soomaaliya la geeyay halka warbixintii daraad iyaduna laga gubtay taaso ahayd in amiir ka soo duulay dhusamareeb duleedkeeda laga soo qaaday lagu soo dajiyay halka loo yaqaano magaalada Muqdisho garoonka Aadan Cadde deetana proof lagu soo qaaday Villa Soomaaliya la keenay kadibna Daarussalaam loo gudbiyay kadibna maanta lagu soo xiriyay Villa Soomaaliya halkaas shuuro iyo mushaari iyo xulbo lagu sameeynaayo fashilkaasoo ay ka caroodeen qoliyaha Villa Soomaaliya jooga oo umada Soomaaliyeed u sheegaya in ay la dagaalamayaan ururka Al-Shabaab iyadoo cagsigana amiirada Al-Shabaab Villa Soomaaliya mushaari loogu karinayo
qodobka saddexaad ee aan rabo inaan idiin sheego waxa weeye shalay waxaan idiin sheegay ama xalay macalin maxamuud wadaadkii habargidirta cayrka ahaa ee la sunna wal jamaaca hoggaaminayay yaa xanaan yaa manaan yaa salmaan muddo ku dhow laba sano ka horna dhuusamo reeb laga faramaroojiyey iyagoo jid iyo jihaba diiday damujadiid khiyaanada ay dejiyeen waxay ahayd inay dhuusamo reeb keenaan diyaaraddii soo qaaday oo aan lagu wargelin galmudug state hawada ayaa laga celiyey markii dambe xasan sheekh maxamuud iyo mahad salaad oo ku sugan magaalada dhuusamo reeb laakiin waxaan rabaa khiyaanadii ay dejiyeen damujadiid odaygaasi macnii meesha uu ka soo dhoofay meesha uu ka soo degay iyo meesha la rabay in laga soo geliyo inaan idiin sheego markaad u fiirsatidna waxaad moodaa dhacdada ee caruurta lagu laayay ee mareexaanka iyo sheekh shaakir oo la rabay meesha in la macnii iyo macalin maxamuud oo la rabay meesha in la keeno oo qoorqoorna aanu ogeyn farsamooyinkaas oo dhan way isku xirnaayeen baad moodaa siyaasad ahaan markaad aad microscope-ka siyaasadda aasaadhid odaygaasi daraad waxa uu ka soo duulay dalka masar ayuu ka soo duulay magaalada muqdisho iyadoo aan la ogeyn baa uu ka soo degay waa ninka macalin maxamuud ay leeyihiin oo eelusunnada macnihii hoggaamiyaha ruuxiga u ah muqdisho markuu ka soo degay maalintii shalay ahayd fiiriya diyaarad bay soo saareen diyaaradda dhuusamo reeb toos looma soo saarin waxaa diyaarad loo soo saaray cadaado in cadaado lagu soo dejiyo markaas kadib cadaado baabuur intay ka soo saaraan ay ka soo tahriibiyaan cadaado tahriib ay ku keenaan dhuusamo reeb bay doonayeen nimankaa dhuusamo reeb tahriib bay kaga baxeen haddana tahriib in lagu soo geliyo bal qiyaas xasan sheekh maxamuud baa dhuusamo reeb jooga mahad salaad baa dhuusamo reeb jooga macalin maxamuud markuu xamar imaanayeyna lama sheegin masar uu ku maqnaa masarna waxa uu ka soo qabanayay adinkaan idin weydiinaynaa idinka soomaalida ah ninkaasi wuxuu masar ka soo qabanayay adinkaan idin weydiinaynaa mahad salaadna inuu macnihi demiinkii fasalka masar joogi jiray uu yahay waad ogtihiin masarna u shaqeeyo waxaa laga soo dejiyey muqdisho si qarsoodi ah haddana diyaarad baa qarsoodi loo soo saaray cadaadaa loo soo qaaday cadaadu in lagu soo dejiyo oo dhuusamo reeb loo soo tahriibiyo oo la geliya al rabay markaas kadib qoorqoor iyo maamulkiisi dhiqle iyo dhuudhi iyo qashin lagu abuuro sidaa lagu dhibaateeyay axmed cabdikaari iyo qoorqoor oo ma arkaysa ugxaan balaaye ah iyagoo ay u yaallaan in xasan sheekh maxamuud iyo mahad salaad ay ka soo tagaan markaas kadib bambooyinka ay ku qarxaan ninka la yidhaahdo axmed cabdikaari iyo qoorqoor meel walba jabhad looga furo xaajada sidaasay ahayd laakiin diyaaraddii waxaa laga war helay iyadoo oo cadaado ka soo degan rabta haddii qabiil ahaan la yidhahdo cadaado hadda waxaa degan ma arkayse saleebaan baa u badan dhuusamo reebna waa caasimaddii galmudug laakiin waxaa u badan cayr baa u badan arrintii marka maamulka diyaaraddii oo soo degi rabta markuu ka war helay wuxuu yidhi diyaaradda ma soo degi karno waa baydhabo oo diyaarad xamar ka soo duulaysa baydhabo aan loo sheegin oo iyadoo soo degi rabta keliya ay ka war heshay ama garowe oo diyaarad aan lagu soo wargelin markay soo kacaysay iyadoo soo degi rabta keliya laga war helay waa taan aan idiin sheegnay shalay toole waxaa lahay diyaaradda waan gubayna hadday soo caga dhigato ee isku daydo barteed ha ka noqoto diyaaraddan ma ogin yay waddaa macalin maxamuud ma soo degi karo caqlina maahan waxaan rajaynayaa maalmo ka horna life ah waxaan idinkugu sheegay in nimankan villa soomaaliya ay isku dagaaleen oo xataa cayr iyo saleebaan ay isu dagaaleen oo abshir bukhaari uu ka baxay shirka kadib markii uu ka biyadiiday qaabka loo wajahayo maamulka galmudug uu madaxweyne ka yahay axmed cabdikaari iyo qoorqoor oo u dhashay saleebaan isaguna iyagana waxay dhaheen aan ku dhahay damujadiid waxaanu geynaynaa yacnii eela sunna oo hubaysan ayaan geynaynaa magaalada dhuusamo reeb si wejiga labaad ee dagaalka ay uga qayb qaadato eela sunna wal jamaaca sheekadaasaa la soo dhejiyey war shabaab lala dagaalamayo ma jiree nimankan maamulada ayay rabaan inay qalibaan meesha inay qabsadaan bay doonayaan shabaabka iyo nimankan way isleeyihiin
وملتري مع المحمود كان نفسه دي سهاد اللي أديك سنايو إسقى إذا عبد هذا كور كيري ما هاد صلاة يجور ماي شباب كتوبات كنن صوتي ولا الكيسي وينا محمود صلاة إسقى يتمشيل على شباب هو جامين أيه قل جدود لجود لي جور ماي كم بحين شباب مع المحمود ده هاي مع المحمود بقى وده هاي جور ماي شباب كم بحين ما هاد صلاة ما أنت نويس لجيران مركن من كان وادمير إلا بدي لجود واي ما كلا هران danta ay kasmayeen waxa weeye in ay umada dhibaateeyaan laayaan oo ay qabsadaan diin uma socdaan madhab uma socdaan hada diin iyo madhab hadii loo socdo macallin maxmuud waa kan u lahaa mahad salaad iyo waa takfiir waa shabaab kama bixin maantana way isla jiraan marka nimankan gabadhooda iyo geelaydooda iyo generaalkooda kulli habeenkii wada sheekaystaan laakiin adinku waxa la idin ku sheekayaa waxa ma jirinba qaranimo been ah قارني ما بين أه إياه اللي يكون شاكيا وعن رأي مركي إنن إيه مركي سه شاكو وعن عبد هيو مع المحمود سيدا سو أفش المي سيدا سين الربين إنه يكون جيان روس مرب تهريب إنه يكون جليان بيدونين لكن ما يسال شقينين أرن كاسي سلابانكو أحمد عبد كاري غرغور يتيم كيسو يكهر تجين أنت هالصدّن محيط هاي مركو محمد عبد الله فرماج جودة كل شقينا هي الدولة دي النبض دي النرول أم بالله دجا شيء عيدا هذي تهاي هذي شغالة تهاي هذي أي مامل تهاي وحكى الله ما سعد الدق يدم الله ملهان وعن ربع قطب كاسي هرينا وانا وجهر لي هذا نوان كل ما يستري قاب كقيانة ذي دونيين إنه يقليان مع المحمود مجال هذا لوس مرّب لوس مرّب الله تهريب أي كورن